mashaariicdan ururka samafalka ee barwaaqa uu ka fuliyey deegaamada xaraf xareed iyo xagal ee galbeedka magaalada hargeysa ayaa isugu jiray baraago dhaam weyn amaba ballibiyood moosas iyo dhirayn loo sameeyey beeralayda deegaamadaasi kormeer ay mas-uuliyiintani ku sameeyeen mashaariicdan la dhammaystiray -e kadib waxaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay furitaanka mashaariicdan deegaanka xareed u oren wax halkaasi ka hadlaagaasimaha ururka barwaaqee mashaariicdan fuliye aadan cabdilaahi cali iyo gudoomiyaha ururkaasi marwe khadar cumar xasan oo labaduba faahfaahiyey mashaariicdan ay deegaamadan ka fuliyeen mahruucan wami mahaariida ugu waaweyn mashruucanoo keliya runtii maahe marat mashaariic kalena b f o oo la mida aya wadaa maanta in badan bay kolley soo aragtay madaxdan iyo maragtay qolooyinka inaan wada shaqaynaaba ay soo arkeen hawlaha aanu wadno ee aadka u ballaaran dhinaca biyaa hadday noqoto dhinaca marata biyocelinta iyo daagaga la sameeyey dhirbeerista la sameeyey maxaanku idada baliyada la qoday baraagaha la sameeyey runtii waxa weaan wactivity aad iyo aad u balaaran oo wax badan aan insalla rajeynn inuu ka taro marata bulshadan u taro awuu bara ahan dad badan buu somaliland bara runtii uu ka baana markii hore

bqoliyo siddeetanna way ka horaysay waxay raaciyeen baraag laba barkadood way noodhisa mid xareeda iyo mid xagal ah dhaamku weynaayo xareed way qodeen dhinaca kale waxayna goobta ka hadashay haweenay ka socotay hay-adda hoon afrik oo iyadu mashaariicdan maalgelisay iyo weliba mas-uulin kale ugu dambayn waxaa madasha soo xidhay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo beeraha somalilan wax weyn weeye arrinkan aan maanta soo aragnay ee deegaanada laga qabtay wax badan bay ka tari doonaan isbeddelka cimilada